suuqa weyn ee kawaanka malaayga xamar weyne ee gobolkani banaadir waxaa xilligan soo buux dhaafiya ganacsatada iyagu wax iibiya iyo kuwa gata intaba waxaa ka jira malaayari suuqan lagu iibiyo kalluunka taasi oo sababtay inay kor u kacdo qiimaha la kala siisto waxaa sidoo kale suuqan ka jira taxadarka xanuunka coronavirus kaasoo dhibaato ba-an ku haya caalamka iyadoona bulshadu ay qaateen tilmaamaha ay siinayaan dhaqaatiirta soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka soomaaliya dabeylo waaweyn ayaa ka kacaya xeebaha soomaaliya ay kasoo jallaabtaan kalluumaysatadu taasoo mararka qaar keenta inay nafsadooda ku waayaan qaar badan oo ka mida kuwa ka xamaasha xeebaha dadka ka ganacsada kalluunka qaarkood ayaa tilmaamay in wax badan ay iska bedeleen qiimihii lagu kala siisan jiray kalluunka ka hor intaysan kicin dabeylaha waaweyn ee ka kacay badda kiilada jeer shan doora aan gadoonaa malaaygan khasaarka halka cabo aan gadoonaa laba door iyo bar alxamdulilah maanta dadka kanay cunooyin indhe u run yahay ais indhe u run yahay dadku waxaan dhihi lahay maadaama jeedarka yumbi laga baxa haddana khasaarkana la cuna alxamdulilah maanta kiiladii xaska hal door iyo bar la gadi jiray maanta saddex door ayuu ka dhiilowa waxaana keenan dabeelo ilaahay muqaadirtiisa waa marka waxaan ka ganacsanaa malaayga ka ganacsanaa malaayga marka waa xilligii xagaayga la gaaray xilligii xagaayga marka waa wax soo saarka waa yaryahay malaayga aad oo macnaha u yaraadaa xilligii marka oo dabeesha ay bilaabato waxaa waaye waa caado lagu yaqaano waa go'i jiro macnaha xilligii kuleeladana waa soo bataa macnaha halkan waa xarunta xamarweyne ee xeebta ah ee doomanku isugu yimaadaan xilliyada ay ka yimaadaan soo jallaabashada badaha soomaaliya waxaa lagu jiraa sida qaarkood ay noo sheegeen xilliyada dabeyluhu ay kacsan yihiin oo dadku aysan ku dhiiro karin inay galaan badda waxay sheegeen in muddo ahba ay doomanku ay baakinaan doonaan taasina ay keeni doonto in dhibaatooyin kala duwan kalluunka uu sii dhaqaaqo oo kale oo xeebaha kasii fogaado ay keeni doonto qaar ka mid a kalluumaysatada iyagu ka soo jallaabta xeebaha soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa inoo sheegay inay dhigeen doomihii ay ku shaqo tegi jireen intay joogsanayso dabeylaha badda si aysan nafsadooda waxyeelo u soo gaarin sidaad ujeedaan baddan axbaasheeda hadda isbeddel ayaa ku yimid xilli ayay leedahay shaqooyinka xilliga kale leeyihiin bishii waxaan galeynaa haddii ilaahay ku roon oo lixaad bisha sagaalaad ilaa tobanaad kama sokeyso in malaayga uu bilaabanaya xooggiisa waxaa bilaabanaa badxirmadii marka qiimaha ayaa isbeddel ku imaanaame la gado sida yumbiga oo kale toban dollar rataa in la gado ma siddeed dollar waxaa uu sabab cimilada oo isbeddelayso jebiga oo badda xumaanayo iyadoo cimilada aad u fiicnadaa dad lagu wayn jiray doon iyo dadkiisba laisla waanayay oo dhowr qof ku maqiyin hadda qaarna meedkooda leel qaarna ay maqiyin layahay ilaa hadda dadka u soo dukaameysi taga suuqan waxa ay isugu jiraan mas-uuliyiin dowladeed iyo dad rayda waana suuq loo wada siman yahay khayraadka waddankeena ilaahay ha noo badiyo khayraad aad u fiican ayuu waddanka leeyahay waxaa looga maarmay waxyaalo badan oo maaragtay la isticmaali jiray sida cuntada aan fareeshka ahayn oo gasacyada ku jirta waxaa looga maarmay hilbaha cunidiisa oo maaragtay tankeeda maaragtay gaarsiiyey malaayga inuu soo gaarsiiyo annaga waxaan ku dhalanay xeeb waxaan aad u isticmaalnaa malaayga bulshada oo dhanna waxay barteen malaayga waxaana fahansiinaynaa inta aan cuni jirin in la cuno malaayga warbaahinta qaranka.